warkii oo fidsan wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta waxa ay booqasho ku tageen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan wariyahayaga Carays ayaa goobjoog ka ahaa faahfaahinta warkaasna Beledweyne nooga soo diray wafdigan ballaaran ay horkacayeen labada madaxweyne dawladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha dalka Djibouti ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka Waas Khaliif Airport iyadoo ammaankan uu ah mid maanta ka bedelan sidii hore uu garoonka ahaa odayaali waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan aroornimadii saakatu waxay gaareen garoonka Waas Khaliif iyadoo halkaasi salaan sharaf kaga qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka AMISOM ugu horeyntii waxaa ka hadlay hoolka soo dhaweynta gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Fataax Xasan Afraax waxaan rabaa madaxdeena lagu qaariga runtii ugu samaysan wadanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Djibouti ee walaalkanahay ee maanta Beledweyne kusoo dhaweeyay magaalada kusoo dhaweeyay Beledweyne madaxweynayaal mudanayaal wasiiro iyo dhammaan dadka martishaadka Hiiraan gobolka Hiiraan wuxuu la qabaa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed guud ahaan laakiin Soomaaliya oo gabdhaha wuxuu yiraahday gob daciifto waa la arki jiray guuliso wali maanta Soomaaliya anaga ayaan la ciifnay dad gobolana ay markuu gobta hadday daciifto marbay ka baxaysaa waana dhowaa markaan ka bixi lahaynay waxaan leeyahay madaxdayda shababta leh sare dadku ugu samaysa iyo kuwa dalka walaalaha nahay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga diiradda ku saaray dagaaladii colaadaha ka jira deegaanka Deefoyn dadka reer Hiiraan ay u istaagaan inay nabadda ka taliyaan Hiiraan waxaa la xaal oo dhan ku kooban yahay nabad dawladnimada la helayo horumarna la helayo furaha nolosha waa nabad aan ka shaqeynayaa isdeganaansho nabad iyo meel la wadiimaano waa nabad inta la soo wada aado aan ka dhigno deegaanka diyaaliya oo marka New York joogay iyo kan Brussels joogay kan Nairobi joogay kan Djibouti walba oo soo hadiyo u yiraahdo Allah meeshii deganaansho nabad ka jirtay leeyahay oo la isku diro ana inta isku fafuro ana inta aad ka badin iyo nabadda waxa soo dhan wadato furahaas nabadda yaa waxa soo dhan furay haddii aanu nabad helin isbitaal iyo iskool iyo maxaan ku caafimaad iyo biyo iyo dawladnimo iyo wax la helayo ka dambeeya jiraan aad iyo aad ayaan ku mahadcelinayaa intaas waa garataan waan rajaynayaa in aad la soo degdegi doontaan in nabaddaasi ay timaado dowladda federaalkana mar walba ood ku tashanaysan waan garab taagan tahay aan idiin rajaynayaa guud iyo wanaag waxaan rabaa walaalkay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inaan markaan kusoo dhaweeyo sida uu kalmadaha ku aqoonsan halkaan idinkaga yidhaahdo madaxweynaha dawladda Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu soo dhaweeyay codbaahiya ayaa sidoo kale waxa uu taageeray hadalka madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan deegaanka iyo colaadaha ka jira deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan isagoo madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle uu ballanqaaday qarashkaadka iyo dibudhiska deegaankaasi Deefo inuu isaga bixinayo sida aad loo soo dhaweyseen sharafta iyo maamuuska leh niyadsamina aad nagu soo dhaweyseen caado iyo hiddo aad u leedihiin inaan hortaba mahad ka soo celiyo ayaan doonay waxa aad tagteen nabad la-aantan kale ee dhexdiina ka imanaysaay warkana soo gaarayay aad buu fara annagana wadna dhibaysa aniga shaksiyan aad baan uga dhaawacnay madaxweynuna imika in badan buu ku celceliyey markii afraad ee nimidda weeyaan buu leeyahay fariintaa uunaan siyo haddana dowlad islaam aan ku dhacay waa maxay dee cadaawaha intaa leekee ummadda yani walaalaha ee meel ku wada noolaya ajyaal iyo ajyaal iyo ajyaal ku noola maxaa keenay inay diidaadiyaan maxaa keenay inay nin walaalkooda oo islaam oo Soomaaliya inay rasaas maayo ama codkayga ku kordhinaya maanta martibaan idin ahay martina waxay doonto waa la siiya annaga la siiya nabadda maanta nabadda dardaaran oo nigaga tagaya
magaaladii kolkaan ku noqdo dadkii tallaabay qaadeeno way wada hadleeno way iscafiyeeno wixii ciidankeennaas halkaa joogay uu karay iyo wuxuuna karaynba anigu waan ku amrayaa inuu bogsiiyo in uu wixii duway oo dhan bixiyo ama uu dhiso wixii la bixin inaanaan bixin qolkan ayaa waxay tahay qolka loo diyaariyay labada madaxweyne oo soo dhaweyn ugu ballaaran maamulka gobolka iyo ciidamada Amisom iyadoo xafladan ay soo dhaweynta madaxweynaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo jartay si heer sare ah Ismaan Aadan Carays TV-ga caalamiga Soomaali Channel Beledweyne.